waxaanu taageersanahay oo cadeynaynaa inaan taageersanahay go'aanka ay soo saareen odayaasha in bariga burco ay soo saareen waanu taageersanahay halkaasii Soomaaliland tanaasul ay ku soo caan maashay hadii jir la ilaahdo marka mar walba sharciga uu ka boodayno sharciga intan halkaas iska dhigno ayaynu ka odayeynaynay oo ay odayaal galayeen oo nabad iyo magaalada iyo siyaasad labadaba laga shaqeynayo number 1 in difaaca dalka loo jeesto in la taageero ciidamada qaranka in dawladda xukunka haysa maanta la taageero oo aan magaalada Saifaraal isku fiiqin laakiin ay ogaadaan in xisaabi dambeyso oo la xisaabtami doono waxaan ku boorinayaa dhamaan umada Soomaaliland in aan nabadana ka shaqeyno oo aan nabad raadino dagaalkana aan diyaar u ahaano doorasho iyo wixii kale ee inala gudboona sida ay tahay aan u madno anaga baa wada hadhin baan iyo kelmad kama aan daboolo codkayaga oo buuxdana aanu siino ee go'aanka ay odayaasha dhaqanka ee bariga burco ama habar jecel ay gaadheen ee kulkii hore ee runtii ee kalsooni labada dhinac iyo tarafyada is haysa ay siiyeen gudoomiyashii ururadii haray ee ubax iyo daljir ayaa soo dhaweeyay go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee beesha degta bariga burco habeenimadii xalay ay soo saareen gudoomiyasha waxa ka mid ah hadalladoodii sida tan waxaan ugu horreynba tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay gobolada Sool in Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood inta ku dhaawacantay Ilaahay ha booga dhayo inta gacanta u gashay cadawgana Ilaahay ha ka soo furfuro ayaan rajaynayaa intaa ka bacdi waxaan halkan soo taagnay anagoo ah labada urur ee Daljir iyo Ubax oo ka mid ah ururadii aan ku guuleysan sidoo doontaba ha u dhacday inay halkan soo gaaraan laakiin aanu nahay laba oday oo maanta dee in lacajala ka qaba dalka in xaaladaha marayo waxa aanu taageersanahay oo cadeynaynaa inaan taageersanahay go'aanka ay soo saareen odayaasha in bariga burco ay soo saareen waanu taageersanahay halkaasii waxa kale oo intaa raacinaya in anagu waxaanu qabaa shakhsiyan iyo kulli saaxiibkeena oo qabaa in Soomaaliland tanaasul ay ku soo caan maashay hadii jir la ilaahdo marka mar walba sharciga uu ka boodayno sharciga intan halkaas iska dhigno ayaynu ka odayeynaynay oo ay odayaal galayeen oo nabad iyo magaalada iyo siyaasad labadaba laga shaqeynayay marka tiina maanta tan waxba kama duwana inta kalena waxaan ku boorinayaa in maanta oo durufo adag ayna haystaan dalkana uu xaalada ku jiro aanay u baahnayn in faral isku fiiqfiiqo aanay u baahnayn in la isqabqabsado aanay u baahnayn in la iska soo jeesto oo meel la wada jeesto number 1 in difaaca dalka loo jeesto in la taageero ciidamada qaranka in dawladda xukunka haysa maanta la taageero oo aan magaalada Saifaraal isku fiiqin laakiin ay ogaadaan in xisaabi dambeyso oo la xisaabtami doono cidii jirimada ka dambeysay in la xisaabtami doono laakiin maanta waxa kulligeen nala gudboon inaan isgarab taagno ciidankeena qaranka oo aynu wax laala wixii dhibaato iyo manfac ay keenayaanba aynu ku hambalyeyno oo aynu ku tacsiyeyno taas ayaa maanta in insha Allah in ayaan nala wada gudboon waxaan ku boorinayaa dhammaan umada Soomaaliland in aynu nabadana ka shaqeyno oo aynu nabad raadino dagaalkana aynu diyaar u ahaano doorasho iyo wixii kale ee inala gudboona sida ay tahay aan u madno annaga baa wada hadhin baan iyo kelmad kama aan daboodan oo iska aamusno iska soconay dalka iyo dadkan u tureyna inaan ka daba dhawaaqno naano oo xaba sidaan wax u dhaceen arrimuhu hadday dhacaan way dhaceen wixii dhacay dhacay horaha looga socdo taariikhaha iyo hawlaha lagu balamayna ha lagu talagalo ninka wax isla haya almiidan waasac waqtigiina uu taagan yahay waqti wanaagsan baaba la siiyo ururadana haddii aan anigu ka mid ahaan jiray ururada waqti wanaagsan ku diyaar garoobaan iyagana waa la siiyo labada xisbina aad baan u hambalyeynayaa ee mucaaradka ee iyagu taageeray in go'aankaasi mar walbana waxaynu in muhiima balana tanaasul iyo inaan ismaqallo inaan isqabanno oo la iska daaya madax taaga salaam calaykum annaga oo ah gudoomiyaashii ururka Daljir iyo ururka Ubax runtii maanta waxaanu aad halkan u nimid inaanu ka qayb qaadanno codkayaga oo buuxdana aanu siino go'aanka odayaasha dhaqanka ee bariga burco ama habar jecel ay gaadheen ee kulkii hore ee runtii ee kalsooni labada dhinac iyo tarafyada is haysa ay siiyeen mar haddii kalsoonidii la siiyey go'aanna ay soo saareen sidii dhaqankeennu ahaa ee caadaduna ahayd in wixii lagu heshiiyo ee maaragtay wixii go'aamo ay soo saaraan in la raaco markaa si buuxda ayaanu maanta u taageersanahay waxaanu ka codsanaynaa ururada axsaabta
صدح الحزبي يو الرضا كله يو الشعب وينها يا وحجرتك هنا يتاجران إن أرمها ما أنت لسويتش دي أمورا كم دراضي مدوي نوقاتي هنا نكبحنا أو إنه أودي أرجعونه دورشين وقت ينو ما أنت واحد نوقفه ولي باتوين بدل ما هوتك كده علي وحنو بحنا هنا نعدد إن مدينه هنا نملك سوى ذي شيء سنه سي إنه وحي ما أنت دعيا نسكمه إنه مركا تاسنا واحد كوي من كرتاو لسكتوبني يمدنمو شعبينا هان مد سومالنا وانا سكتوبنا تا وانا سكاي لاليسا وحيا بحن دوت كالدوني إلا سكترو إن قبيالد إيو تفرارو قان لأن نحلق إيو إنا نسكاي لالنو إن شروع ذا دلك وحويا يدقن كيني سوبنا قرتدو إيو أضياشي دقن كو أي مرول بمركي سياسي تيسف قرو وانا يسولح قلان تي مرها داي ما انت تمد إنه نتانا إنه راعنه إنه سكده إنه أنيقة يا أنا وحدوني وإن وطنك سومالنا أي وحدون تا وعي سومالنا تكوها قاكتنا إنه وضيالنا مرك عول عظمي سي بي اي هرقيسة ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121